بسم الله الرحمن الرحيم waxaan joognaa qaxootiga qansaxley ee ku yaala dowlad Soomaaliya waxa lacag isoo dirtay hibo guuleed oo ka tirsan walaal afuri Minnesota lacagta isoo dirtay waxa weey $200 markaan sarifay oo lacag bir aan ka dhigay Ethiopian currency waa 4,000 waxaan helay 10 maamo hooyooyin oo isku jira ciyaal agoona hooyooyin waaweyn iyo hooyooyin indola ah waa 10 qoys marka lacagtan waa 4 waxaan isoo dhiibtay hibo guuleed iyo walaalaha degan Minnesota American waa 400 halkii maamo ama halkii qof waxaan siinayaa 400 ayaan siinayaa sawjitan tobankii qoys waan siiyay 400 oo bir waxa isku noqonaysaa $200 u duceeya hibo guuleed iyo dadkan isoo siiyay lacagtan dhammaan iyo kooxda walaal afuri u duceeya lacagtan afur aan igu talagalnay waxaa jira dad badan oo wali dhibaateysan oo u baahan zakko iyo sadaqo wax walba awoodaan fadlan cid walba cidii awoodo ha ka soo qayb gasho ha u soo dirto dadka walaalahood oo dhibaateysan agoon rajo hooyooyin waaweyn dadkaana aabbayooyin oo shaqayn karin waa qaxootiga qansaxley iyo qaxootiga kabaasi fadlan ka soo qayb qaata barnaamijkan aan ugu aruurinayno walaalaha soomaalida dhibaateysan aad iyo aad u mahadsantihiin.